miyaan kuu sheegaa sadaqo midka ugu fudud waa dhoola caddayn. Haa, dhoola caddayn weeyaan. Nebi sallallahu calayhi wasallam ayaa sidaan tilmaamay. Nebi sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay tabassumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Dhoola caddaynta aad u dhoola caddaynaysid walaalkaaga ama walaashaada waa sadaqa, buu nebi sallallahu calayhi wasallam uu leeyahay. Haddaba u kaalaya camal aanan u baahnayn juhdi badan ama xoog badan inaad gelisid aad iyo aad bay u fududahay. Dadka ayaa kugu jeclaanaya, caafimaadkaaga ayaa ku ziyaadaya, waadna ku qurux badan tahay. Dhoola caddee, u dhoola caddee nolosha, u dhoola caddee dadka. Dhoola caddayntu lagama wado oo keliya inaad faraxsan tahay, laakiin waxaa laga wadaa waxay tahay in aad raali ku tahay qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Noqo mid mar walba dhoola caddeeya. Waad ku qurux badan tahay.